السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نمان دادك والالا محسنين تأدور درميدي ايا نغالا سعطان وحانا لجو نين كان سوريان وحدان عوريان واي غاري ايوكو سعطا een maamul Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Umar Maxamed ayaa markay aragtay ninkan uuriyanka ah aan wax qabsan kara suuriyankana ah ee ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxay soo dirtay lacag $100 ay ugu talagashay laba qoys oo suuriyan ah ee ninkan ay qof kale in la siiyo een hadda een aabaan waxaan ku wareejineynaa lacag een dhan $50 tan waa $10 een labaatan kale een أدعو أن أم محمد السلام عليكم السلام عليكم أمي أم محمد بارك الله فيك يا أمي بارك الله فيك اللهم أجزك خير اللهم يخلي أولادك يا رب إن شاء الله رمضان الكريم إلينا وإليك يا رب الله يزيد حسناتك يا أمي الله يزيد حسناتك ويخلي لك أولادك وأسرتك يا رب إن شاء الله هيك رمضان الكريم إلينا وإليك بجاه سيدنا محمد بارك الله فيك يا أمي een waad u jeedaan wuxuu u duceeyay Umar Maxamed oo ah maamul Soomaaliyeed isla markaana lacagtan ugu soo talagashay een shalay waan jecleen inaan siino laakiin waqtiga waan ku haleeli wayna maantaan aragnay oo aan ku wareejin lacagay $50 ahaa oo aad ugu talagashay een sida aad u soo baxsatay alaakaaga aqbalo een bedel qeyr qabaala ku siiyaan ku leenahay een dhamaan walaalaha muxsiniinta ah waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan een maamooyinka Soomaaliyeed oo inta badan u gargaara dadka masaakiinta ah inta badan u gargaara dadka maatada ah oo aan wax qabsi karin maanta een adeega yuro waa joogtaa waa shaqeysataa lixdaada lixataa waa caafimaada taysataa owlaada dhashay ninka maanta waa kan waa suuriyaan waa naafo haddana gaari ku socdo dalkiisa aan joogin dalka soomaaliya jooga adigu garabkaaga baahan yahay wax alaala wixii aad jeceshahay inaad u soo tuurto lambarkaanaad ugu soo diri kartaa adiga oo waliba u baxsana si ilaahay dartiis ah een walaalaha Soomaaliyeed waxa ku jira walaalo wanaagsan isla markaana waxa ay baxsanayaan ala dartiis u baxsada iyo kuwa kale laakiin waxaan jecelnahay in aad u soo badataan xagga wanaaga ah oo aad caawiso walaalkaaga een daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa bixintay lacagay ee soo dirtay een maamo Umar Maxamed oo ugu soo talagashay dadka danta yar een sida toro u soo aragteen wiilkii uuriyanka suuriyanka ahaa waxaan siin $50 hadda waxaan ku suganaa hooy ay ku nooshahay een maamo Soomaaliyeed oo isla markaana haysata caruur agoon ah iyadana umal ay ku jirtaa een kontoka kale iyada ku wareejin doona een kontonkan ayaa iyada ugu soo talagalnay oo sii doona labaatan kale waa kan kanna toban waa $50 een u duceey maamo Umar Yunis Umar Maxamed qeyr ilaahay oo ku siiyo sida niyada rabtilaa ku yeelo ilaahay cadow ilaahay ka qabto wax qaar qabna ilaahay aku siiyo caafimaad ilaahay aku siiyo ilmo agoona wax ii siisa alxamdulilah shukrullah iga farxisi wax xataa dhariid oo kuga taxtaa ma haysanin hadda alxamdulilah wax dhariid uu gato waa haystaa sinida rabtilaa ku yeelo sideed cunuga haysa sideed cunuga iga farxisi ilaahay oo qalbigan saafi ilaah kaaga dhigo een waad u jeedaa maamo Umar Maxamed een lacagtii waan ku gudoonsiinay een maamadii Soomaaliyeed ee haysatay caruurta agoonka ahayd iyadana umasha ku jirtay een qof walba Soomaaliyeed waxaa loo baa inuu ka farxiyo walaalkiis kale ee muslimka ah ee dhibaateysan een caruurtan hadda sida aad u jeedaan een waxaa laga fikirayaa dharkooda ciida een halkii la keen la laakin een maamo Umar Maxamed ayaa ka farxisa caruurtan oo soo dhiibtay een lacagtii een kaafinaysay dharkooda ciida een qayb ka mid ah waa waliba qayb kale ayaa u sii dhiman een haddii ay jiraan dad kale oo iyagana ku caawin karo dharka ciida een waxay la soo xiriiri karaa taleefanka shaashadda idinka muuqdo een qof walba oo caawiya walaalkiisna wuxuu heli doonaa maalinta khiyaamo een caruurta ay sheegtay waa 8 caruur hadda qayb aan maqan dugsi Qur'aan ay jiraan qayb kale ayaa hadda joogto marka asxaabta een bal ka waran hadda caruurtaada meeqa cunug ay lacagtan ay u goysa dharka ciir
walaakuntan waa saddex cunuga dar uu soo gadana soo bibi dheesana kuw kalena ilaahay qabaan waan garta maxaa ka cusunay dad waxaa ku cusanaynaa ilmaha ogoonta inuu soo ducaalan dadka waa tahay sidaad u jeedaan saddex caruur ayay $10 uu soo gaday dharka waxaa dhibnaanaysa shan shantaas haddii ay jirto qof kafaalo qaadi karto oo dukaan ama carwo leh ama labo qof oo yurub joogto oo kafaalo qaadi karto waan soo dhaweyneynaa dharka ciidda muqdisho waxaa jiro goobo badan oo lagu gado dhar ciid sidoo kaleente shirkado waaweyn oo dharka soo keeno haddii ay shirkadahaas xitaa ay la wareegayaan shantaas caruur ee dhimnaanaysa dharkooda waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaa durdur ayaa nagala socotay kameradii gaduuda maasaneen bulshadii banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tay ka baxeen oo higs online loo furo ah ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo higsi online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah higsi online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda